بسم الله الرحمن الرحيم sanadku markuu ahaa 2017 doorashadii dalka ka dhacday dadka Soomaaliland waxay moodayeen inay dhalatay xukuumad ka timid xisbiga kulmiye laba sano kadib maanta waxa cadaatay inay maalinta dalka ka dhalatay xukuumad magaceeda la yiraahdo balood iyo beer arinta doorashada Somaliland soddon sano aysanka la galayso waxay dunida ka iibisaa laba bilar ama laba tiiro waaweyn labada tiir waxay kala yihiin deganaanshaha nabadgelyo ee dalka iyo qabsoomida doorashooyin xor iyo xalaal ah laba sano xukuumadda kulmiye talada dalka ay haysay waxaad moodaa inay labadaas tiir meesha ay ka sii baxayaan arinta qabsoomida doorashada mid u taalamaha xisbiga wadani mid u taalamaha xisbiga ucid mid u taalamaha muwaadin suuqa iska jooga waa mid u taala oo mas'uuliyadeedu madaxa ka saaran tahay madaxweynaha harba talada dalka haya iyo xukuumaddu hogaaminaya labadaas sanadood waxay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi ku fashilantay inay dalka ka qabato doorasho xor iyo xalaal waxa daliila golayaasha deegaanka ee dalku waa muddo dhaaf sharcigii ay ku fadhiyeen waa ka dhacay muddo kordhin looma sameyn xitaa sharciyan cashuurta ay ka qaadaan dadka waa xaaraan golaha baarlamaanka ee xeerdejinta dalku muddadiisu 15 sanadood bay maraysaa maalintii baarlamaanka la doortay 2005 ilmihii dhashay maanta waa hooyo laba dhala ama saddex dhala dunidu waxay nagu majeeranaysay ee deeq-bixiyayaashu caalamku inoogu imanayeen waa qabsoomida doorashooyinka madaxweynihii laga filanayay markuu dalka yimid inuu doorasho qabto inuu dadka mideeyo in sicir bararka halakeeye maciishada muwaadiniinta wuxuu ka qabto in amniga dalka bariya galbeedba uu ka shaqeeyo in caafimaad taama ummadda uu sameeyo in wadooyin uu dhiso in waxbarasho bilaasha uu la yimaado damaanad nololeed oo dawladnimo looga fadhiyay wuxuu kaga mashquulay mas'uuliyadii 4 milyan ee Somaliland duuniya urus daliilkeedana tii shalay tolo raadkeedu qoyanaa ee dadka ayaa idinka cadeynaysa arinta khilaafka doorashada xisbiga wadani markasta wuxuu ku taagan yahay ilaalinta sharciga dalka ixtiraamka dastuurka u hoggaansanaanta shuruucda dalka ee baarlamaanku ansixiyeen aqbalaada xeerka doorashooyinka hore waxaad u ogeedeen inuu khilaaf ka dhacay oo 9 xubnood leeyahay commissionka laga dhigo dunida timid goobjoog bay ka noqotay heshiis saddexda xisbi galeen oo la yiri 9ka laba sano kadib markay doorashadu dhacday baynu ka dhigi doonaa ee 7 xubnood horaha lagu galo commissionkii hadda joogay hala bedelo oo commission cusub la soo magacaabo si carqalad doorashadu u gasho madaxweynuhu wuxuu ka dhagaaday uu hoggaansanaanta sharciga wuxuu sameeyay 2 xubnood oo xubinna commissionkii hore ay tahay xubinna xeerka doorashooyinku xaaraan ka dhigaya inay xil ka qabato commissionka inuu baarlamaanka u gudbiyo tusaale ahaan commission xeerka doorashooyinka xeer number 20 qodobkiisa tobnaad firqadiisa shanaad waxay leedahay xubin ka tirsan ciidanka qalabka sida xubin ka tirsan xisbiyada xubin ka tirsan dawladda saddexdaaba waa ka xaaraan inay xil ka qabato commissionka doorashooyinka ina riiraacba ku jira oo golaha dhexe kulmiye ah ina riiraacba ku jira oo doratolo ugu dambeysay wadani aflagaadeynay ina riiraacba ku jira oo wasiir ka noqday xukuumadda kulmiye waxay la darajo yihiin 7 xubnood ee commissionka doorashooyinku 7 xubnood ee maxkamadda sare sababtuna waxa weeyaan waxay kala saarayaan 4 milyan oo Soomaaliland masiirkood iyo cid hogaaminaysa gudoomiye maxkamad sare ama xubin maxkamad sare oo xisbi caayaysa oo xisbi kala ka tirsan sidee gar u qaadi karaysa Soomaaliland ودليل عدينا يا دورشة إنه ديار وهين دولة دندل كتلناس
وكو صدح ذا حسبي waxay ku heshiiyeen buu madaxweynuhu jabiyay xubin kamida xubnihii hore commissionkii ka tagay meesha ayuu dib u keenay iyadoo waa sharci jabin kale wadani mar kastaba wuxuu diyaar u yahay hogaansanaanta sharciga iyo qabsoomida doorasho dalkan ka qabsoonta laakiin taa diyaar uma aha madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa beer iyo balood shalay tole waxa saxaafadda la hadlay afayeenka madaxweynaha BBC aanu la hadalnay waa naga daba hadlay su'aal baa wariyaha BBC doo afayeenka madaxweynaha weydiiyay wuxuu ku yiri sharcigaad u haysataan xubin xisbiga kulmiye ka tirsan inaydun geysaan baarlamaanka bal noo sheeg afayeenku wuxuu ku jawaabay anigu sharci yaqaan ma yihi garyaqaan ma yihi sharcigana waxba kama garanayo afayeenka waxaan leeyahay ana sharciga dhigay igu kale jaamacadda ana ku bari waxa ka muuqata hadalkiisii shalay tole saxaafadda uu la soo istaagay in la dhibayo qolada psychology-ga barata way fahmi karayaan qofku markuu wuxuu habbi ku yahay uu sheegayo iyo marka la dirqiyo dirqin badan baa ka muuqatay inaan ka runtii oo laha cirro ugu jawaab waa kii gaariya lahaa dabna gargariirka iyo gangada waxa kuugu wacan been waxaan filayaa inay ummaddu arkayso fashilka xukuumadda baloor iyo beer waxa gadaashii hadlay warfaafinta ninka wasiirka ka wasaaraddaas wuxuu ka hadlay oo uu jawaabay guddoomiyaha xisbiga wasaaradda warfaafinta waad ka warqabtaan mas-uuliyadaha saaran waa daryeelka saxaafadda saxaafadda mas-uulka ka ahayd waxaa la wareegtay wasaaradda arrimaha gudaha oo maalin kasta shir la gasha wasaaraddu ninkaasi mas-uulka ka ahaa TV-gii hoos imanaya idaacaddii qaranku midna dalka iyo dibadda xoog ugama baxaan labaduba way fadhiisteen iyagana afkooda ka qiranaya waa fashilka wasaaradda dhex yaalla marka meel kale laga yimaado ninka cirro u jawaabaya ee mas-uuliyadda qaran haya ee gudan kari la wixii qaranku u igmaday bal idinku intaad u tagtaan bal weydiiya ujeedadiisu waxay tahay maalin horena wuxuu lahaa cirraa intuu dhar noo soo xidhay quruxdiisii nacawartayo caddaantiisii aanu daawan kari weyn sidii gabadhii Sulaykhi Nabi Yuusuf ay ku lahayd qofku qurux badana caddaantiisana lagu indhadaraandarnay waxaan doonayaa inaanu xisbiga wadani warkiisa maanta idiin dhiibno xisbiga wadani muhiimadiisu waa Somaliland qurux badan waa Somaliland cadaalad iyo sinaan lagu naaloonayo waa Somaliland inanka loowiya cadda joogay iyo inanta laas qoray joogtaa sharciga hortiisa xuquuq siman ku helaya waa Somaliland aan dhinac ka rarnayn xisbiga wadani wanaag badan baa lagu yaqiin xisbiga wadani gudoomiyihiisana wanaag badan baa lagu yaqiin laakiin maanta qaranka san lagu ma daawan karayo warmaha u oofaysan xisbiga wadani qarankan in laga badbaadiyo nimanka meherada laga macaashay maamulkii dawladnimada ka dhigtay oo mas'uuliyadda koowaad ee nasaar ummadda Soomaaliland diyaar garow weyn bay ka galaysaa sidii heeriyada la iskaga qaadi lahaa lamana sii aqbali karayo cirraa kululeeyay cirraa hanjabo way ka sii adkaanaysa ku abshirataana dunida lama arag madaxweyne laga barayo war nabadgelyada dalka ilaali dunida lama arag madaxweyne laga barayo war maciishada ummadda wax ka qabo dunida lama arag madaxweyne laga barayo war doorasho qabo dunida lama arag madaxweyne laga barayo meesha la yiraahdo caafimaadka wax ka qabo dunida lama arag madaxweyne laga barayo war xadhiga iyo caburaada ka daa saxaafadda maamulka hadda jooga way miyir laayin baa la yiraahdaa laakiin casharada ku miyirsanayaan iyagoo cibro la cid u dhigi doonta xisbiga wadani bay noqon doontaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sabiid cabdi balse eedayntan kala duwan idinka iyo xukuumadda aad warbaahinta isku marinaysaan miyaanay buuq iyo sawaxan ka dhex dhalinayn shacabka jamhuuriyadda Soomaaliya arintu goolo uma taala hadda aan ku saxee marka hore waxa goolaha la geenaya anigu waxaan ku wari waxaanu doonaynaa inaan u hogaansano sharciga
waxa goolaha la geenayaa goolahani waxa la yidhahdaa sharci dejinta dalka wax sharciya marka hore waa in la geeyaa waxaan sharci ahayn oo xaaraana haddii la geynayo inaanu ka hadalno oo xubinteedan aanu hakino aanu annagu sharci darro xalaalayna ma doonayno sababtaan xubinteeda u hakinay ee baarlamanka hakinta aanu u gelinay waxa weeyaan wax sharci darraa inaanu xalaalayno oo sharciga dalka aanu jebinaanu diidana madaxweynihii dalka mar labaad aan kugu celiya waxa laga barayaa waar sharciga ilaali mana ilaalinayo tuu ku ilaalinayana annagaa naqin waad mahadsanta afayeen aniguna hal su-aal baan weydiinaya baarlamaanka sii daba socotaa waxaa jirta baarlamaanka gudoomiyihiina haatan xisbiga wadani in badan buu hogaaminayay sharciyadii xilligaa uu sameeyey waa sharciyada haatan wadanka ku dhaqmo waana la ixtiraamaa waa maxay sababta idinka ka wadani ahaan aad ugu kalsoonaan weydeen baarlamaanku xubnahan uu madaxweynuhu soo diray inay celiyaan iyo inay ansixiyaan ee durbo buuqaad usii bilaabaysaan oo dee gudoomiyuhu wuxuu ka ahaa xubin buu ka ahaaye isagu xeer sameeyey guud muu ahayn waana dee goola dimuqraadiga isagu cod buu qaadaa afti buu geliyaa barta loo bata baanuu dee goolaha ku hogaaminaya sida ka hadduba yahay su-aashu waxay ku tacalluqaysaa untii hadda suxufiganka la weydiiye baarlamanku wax xalaala la horgeeyaaye waxaan xeerkii baarlamanku dejiyey xeer number 20 ee xaaraantimeynaya xubin xisbi ka midii inay commission garsoora noqoto ayaa madaxweynuhu xalaal ka dhigayo waraaq intuu qoray buu u geeyey annaguna waxaan leenahay war wax xaaraane ha laga daayo baarlamanka waxaan xalaal ahayn in la geeyo ujeedadu waa intaas 8 September waxaa shir ku wada yeeshay magaalada Hargeysa ee sanadkan gudihiisa ku wada jirno xisbiyada mucaaradka waxay sheegeen inay wax kasta oo doorashooyinka carqaladeynaya inay doorasho dalka ka dhacday ay ka tanaasulaan mar kale ma idin bannaan tahay inta xisbiyada mucaaradku shitaan inaad haddii madaxweynihii ku adkaysanayo go'aankii ahaa xisbiyadii mucaarad inuu xubnihii uu soo xuray uu sidiisa u daayay caqabadaasi taagan tahay inay mar kale ka tanaasulaan xisbiyadii mucaaradku su-aasha kale aan ku weydiin waxay shaah tole maxamuud warsame jaamac waxa uu sheegay in madaxweynaha in gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani laga rabo xubinta uu ku celiyay markaasi golaha guurtida ee markaasi u soo xuleen commissionka doorashooyinka ma haysaan xubinta rasmiga ah warbaahinta ma la wadaagi kartaa halkay joogto iyo sidoo kale magaciisa saddexaad waad waasan tahay su-aasha hore haddaan ku horeeyo saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen waxa idin doorasho qabsoonto mar labaad baan ku celaa hadalkaygaan ku furaya war dalkan inay doorasho ka qabsoonto mas-uuliyadeedu muwaadiniinta banaanka taagan ma saarna xisbiyada mucaaradkaana ma saarna wadanina ma saarna ucidna ma saarna ciday qabsoomidda doorashada dalku saaran tahay waa madaxweynaha markaa talada dalka haya war madaxweynihii baa sharcigii jabiyey madaxweynihii baan doorasho doonaynin madaxweynihii baa khalkhal umadeed rabaa madaxweynihii baa colaad rabaa madaxweynihii baa dimuqraadiyad diyaar u ahayn bal madaxweyne laga barayo sharciga kusoo noqoo doorasho qabo madaxweyne laga barayo wixii xisbiyadu ku heshiiyeen fuli madaxweyne laga barayo baarlamanka balaayada dhex geenaysa kadaa weeyaan horta mushkilada meesha tahay ta labaad ah ha soo bandhigaan dee bandhigidda ileen maxkamad lama joogo anigu madaxtooyan meesha ku ogaaye goortay maxkamad noqotay maalin horena garsoor u noqday waa kiina cumar SBI ina geello waa kii isagu madaxtooyada ku dhex xukumayay iminkana inuu yidhaahdaa soo caddeeyaan si maxkamadda sare uu haysto caddaynteeda isagiibaa hadli doona ninkii laga reebay baa hadli doono saxaafadda insha allah la hadli doono waa maadsanta waxaa ka horeeya luqmaan afayeen waxaad sheegtay in uu ka tirsan golaha xiriirka xubin wasiirnimo ayuu kaga tirsanaa golaha dhexe miyaad hadda noo caddayn karaysaa inuu kamid yahay xubnaha xisbiga kulmiyeysa hadduu wasiirnimo kaga mid ahaa miyay yahay qodobka dastuuriga ah ee sheegaya qofka xisbi ka tirsan inaanu komishin ka mid noqon miyuu soo hoosgelaya cabdishiis yara horta dee xeerka doorashooyinka xeer number 20 waanigii sheegay qodobkiisa 10aad firqadiisa 5aad baa xaaraan bay ka tahay inuu xil komishin qabto qofka xil xukuumadeed haya ama xisbi ka tirsan riiraac wuxuu meyd maxaa la sii sidoo u dambeeyay kaashana tola muuqda intuu daraa tole soo istaagay buu lahaa xisbiga wadani waxa weeyaan waa xisbi Soomaali weyn ah xisbiga wadani talada dalka lagu maamuli karo war maka sida nala annaga noora kale commission baan nama oran karayo mana aqbalayno laakiin Soomaaliya wali xisbigiisa kuma jirin daraa tole hayd baan ku doorashada lagu kala tag waana haysaa klibka luqmaano mudan afhayeen waa tii dambeysay last afhayeenka madaxweynuhu wuxuu sheegay inaanu sharciga aqoonin oo uu sheegi kari waayay sharciga u banaynaya in xubin noocaas ay kusoo daraan idinku sharcigaasoo faahfaahsan bal artikalka aad ku diidaysaan
in riyaraac oo kale ama xubnahan dee madaxweynuhu soo magacaabay artikelkaasoo faahfaahsan haysan mise arrintiinu dee waa ijiidaan ku jiidaya nuuridiin waa mahadsan tahayo dee hadda waan igii sheegaya walaa qoladiina saxaafaddu weli idinma baxsanee xeerka doorashooyinka baarlamanku dhigay baa ka reebaysa baan kuri firqadda shanaad akhriya war xubin xisbi ka tirsan xitaa xilka haya maaha xubin xisbi ka tirsani commission doorashooyin ma geli karayso xeerkii baa taasaa u caddeeyey dee tan kale inaanu sharciga aqoonna dee b b c aad ka dhegeysanaysaa oo kii wariyuhu ku lahaa anuu sharciga ma aqaani hadduu barashada sharciga doonayana anaa macalin jaamacadeed oo sharciga dhigaa ha yimaado waa mahadsantahay